بسم الله الرحمن الرحيم كلان توعان اوان اكسان دا وديال كسو دوادا برامج كفلاقين توراركا جانال كنوحوركا وراركا يان كلان اي يوتيوبكا قوضا بادا كجير ايان دا وديال دو كوكوسو بانديق دونان وحاكاق ابن قندونا فهد ياسين تاليان نيزا اي كلان جيس او لغو ايدي كيس ديل اه او لغي استيكران تاليل فارح وكاتر سنة دياد نيزا haddaba macluumaad la xiriira wararka ku gadaaman ekraan taaliil faarax ayaan daawadayaal halkaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobada kale aan daawadayaal halkaan idin kugu soo gudbin doonaa waxa ka mid noqonaya gudigii raisul wasaare Roble u xil saaray soo baarida cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda la asgareeyay oo warkooda lehin muddo 4 cisho ku dhaw oo ay magacaaban yihiin haddaba maxay tahay sababta halkaan ayaa daawadayaal idin kugu faaqidi doonaa qodobada kale aan daawadayaal halkan idin kugu soo gudbin doonana waxa ka mid noqonaya qorshaha farmaajo uu gacanta ugu dhigayo 120 kamid xildhibaanada cusub hadaba qorshe noocee ayuu farmaajo maleegaya shaxda uu ciyaarayo farmaajo ayaan daawadayaal halkan idin kugu tusaaleen doona qodobadaas faafayntooda ayaa go'dhow idin soo gudbin doona daawadayaal balse markuu ugu horeeyay daawaday muqaalkan laag saaro labada gacsaabtaada si uu saaxiib farabadan u gaaro ku soo biir channel-kaena adigoo subscribe ino saaray oo furanaya kambaleelka si durbadii baad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagu la wadaag markaana daawada ku soo dhaw qodobadii dul markaa soo daawatay oo intaas ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya wararka ku gadaaman ekraan taaliil faarax oo ka tirsan deegaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza Fahad Yaasin Taliyaan Niza iyo kulan jiis ayaa lagu eedeeyay kiiskaasi dilka ee loogeystay ekraan taaliil faarax taliya ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay inuu aad u culus yahay kiiska ekraan taaliil faarax oo ah gabar ehelkeedu raadinayo muddo ku dhow 20 maalmood agaasima ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza General Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay inuu baaris hordhac ah ku sameeyay kiiska ekraan taaliil faarax oo ehelkeedu baadi goobayaan muddo ku dhow 20 maalmood General Cabdalla Cabdalla wuxuu sheegay in kiiska ekraan uu u muuqdo mid dil ah lana mariyo wadadii ay Fahad Yaasin iyo kulan jiis hore u mariyeen saraakiil badan kaasi oo ay qofka la dilo lana qariyo xitaa aan meedkiisa la arkin baaris hordhac ah oo aan ku sameeyay kiiska ekraan taaliil faarax waxay muuqatay ekraan inay martay wadadii saraakiil hore ay marsiyeen Fahad iyo kulan jiis ay u bixiyeen dil oo qari oo macnaheedu yahay inaan qofka xataa meedkiisa la arkin ayuu yiri General Cabdalla taliya ku xigeenkii hore ee hay'adda Niza Cabdalla Cabdalla wuxuu hoosta ka xariiqay in fal dambiyeed kasta uu leeyahay raad u reebo kaasi oo ugu dambeyn bannaanka keena xaqiiqda rasmiga Cabdalla wuxuu sheegay in sida ka muuqata CCTV kaamirooyinka ka soo bilowda Hotel Royal Palace, Hotel Durbin iyo wadada wasaaradda isgaarsiinta ay muujinayaan in ekraan gaarigii soo qaaday uu geeyay godka jilicu 26-kii bishii hore fiidkii dambe gaari ambalaasa oo Niza leedahay ayaa galay xarunta godka jilicu kadibna wuxuu ka soo baxay isagoo la waardiyeynayo waxa yaab kale gaariga ambalaasta ma aadin isbitaalka ee wuxuu aaday magaalada banaankeeda wuxuu siday wax la soo tuuray ama la fogeynayo ayuu yiri Cabdalla wuxuu hoosta ka xariiqay in baarista kiiska ekraan uu culus yahay wuxuuna ku baaqay in baarista heer caalami ah la furo si madax bannaanna loo dabagalo arrinta ekraan sida ay sheegtay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guwaad oo warbaahinta la hadashay gabadheeda ekraan taaliil faarax ayaa la leeyahay muddo ka badan 20 maalmood waxayna xustay inay afduubteen rag ka tirsan Niza sida ay xustay Qaali Maxamed inta u dhaxaysa kilomitir 0 iyo hotel Global ayaa laga afduubtay ekraan waxaana loo qaatay dhanka guriga maamo Khadiija oo ay degan yihiin taliska nabad sugidda ekraan taaliil ayaa ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir waxayna aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska kadib geeridii Rabiic uu naxariistay duqii hore ee Muqdisho Engineer Idiso waxayna dhawaan dib ugu soo laabatay dalka waxaa soo badanaya amarba marka ka dambeysa dadka aan dib dambe loo arkin marka ay galaan xarunta Niza tan iyo markii hay'adda nabad sugidda loo dhiibay Fahad Yaasin geesta kalena daawadayaal aadayna eegno in ku dhawaa 4 maalmood waxa warkooda la baqlay gudigii xaqiiq raadinta gudigii raisul wasaare Roble wuxuu la saaray soo baarida cabashada waalidiinta Soomaaliyeed
عرورتو ده لازقري ايان وركو ده لهين مدو كبادن صدن عشو اي مقعبن يهين صدن مال مدوح كبادن اياكسو وركتين ماركي ريز الوزراء حكومة ده احل قارسين تي صوماليا انجنير محمد حسين رابلو مقعبن قدي سو بارع باشد والدين صوماليات كواسيو عن عرورتو ده رقية الروح منهين ان مده لابا ايا طبان كي جون بشي هوري لابادو كنكو يلاباتن ايا لاب مقعبن قدي حقيقة رادين تي عباشد والدين تي manajirto wax shaqaa oo gudigu qabtay isla markaana uu la wadaagay bulshada xilli ayaa eed markii aan idin tabinay in ra'iisul wasaaro Roble uu tafaxeytay marin habaabinta qadiyada dhalinyarada maqan kadib markii uu magacaabay gudi ay xubna ka yihiin qaar ka mid ah shakhsiyaadka u eedeysan kiiska asgarta laga dagaal galiyay waqooyiga Itoobiya ilaa haddana aan meel lagu sheegin raqdooda iyo ruuxdooda guddiga uu ra'iisul wasaaro Roble u magacaabay arintan waxaa ku jira safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Cabdullaahi Axmed Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yuusuf Raage oo ay qasabtay inay wax ka ogaayeen shirqoolkii loo maleeyay dhalinyarada Roble wuxuu iska indha tiray magacaabida guddi isku dhaaf ah oo lagu kalsoonaan karo sida in uu min hal xubin ka soo magacaabo guddiga ay iska dhex doorteen waalidiinta guddiyada ammaanka iyo xuquuqul insaanka ee labada gol ee baarlamaanka guddiga arimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ururada bulshada iyo axsaabta mucaaradka guddigan oo la rumaysan yahay inaysan wax shaqo ka qaban doonin arintan ayaa markii hore laga soo magacaabay xafiiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana la soo marsiiyay xafiiska Roble si aan xasaasiyad looga qaadin waxaa jira guddiyo uu ra'iisul wasaaro Roble u xilsaaray soo baarida arimo muhiim ah sida guddigii loo diray inay soo baaraan shirqooladii ay kooxda farmaajo isku dayeen inay ku laayaan siyaasiyiin iyo shacab mudaharaad nabadeed dhigayay 19kii Febraayo 2020 kuwaas oo in ka badan 5 bilood wali baaritaan ku maqan guddiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay soo baarida cabashada waalidiinta Soomaaliyeed waxaa la aaminsan yahay inuu la mid noqon doono guddiyadii uu hore u magacaabay ee aan wali waxba ka soo naasacadaanin warbixin ka soo baxday guddiga qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqul aadanaha ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday dalka Eritrea ee ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega ee Itoobiya sidoo kale siyaasiyaha ku xigeenka xogayaa waaxda arimaha Afrika ee Mareykanka Robert F. Godick ayaa sheegay in Mareykanku uu xaqiijinayo in ciidamadii Soomaaliya ee loo qaaday Eritrea lagu arkay gudaha Itoobiya dhanka kalena daawad yeelaadeen eegno qorshaha farmaajo uu gacanta ugu dhigayo 120 ka mid ah xildhibaanada cusub loolanka guddiyada doorashada ee Soomaaliya gaar ahaan guddiga gobolada Waqooyi wuxuu banaanka u soo saaray istaraatiijiyada doorasho ee madaxweyne farmaajo oo isku dayay in mar kale dib loo soo doorto farmaajo ayaa xoogga saaraya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa maamulka doorashada ee xildhibaanada gobolada Waqooyi beelaha banaadiriga beesha Shanaad iyo kuwa beesha uu ka soo jeeday ee Gedo marka la isku geeyay xildhibaanada farmaajo uu doonayo inuu gacantiisa ku soo saaro waxay ku dhow yihiin 120 xildhibaan hase yeeshee inay u codeyn doonaan marka uu soo saaro kadib waa su'aal kale madaxweynaha mudaxiladkiisa uu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo inta badan ogaanka guddiyada doorashada ee ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada si ay ugu sahlanaato in la soo doorto xildhibaano taageersan guddiga doorashada xildhibaanada Waqooyi ayaa waxa farmaajo uga wakiil ah Maadi Guuleed oo si sharci darro ah ku qabtay doorasho hoggaan loogu doortay garabkiisa ayada oo lagala dhuntay garabka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo iyagana gudoon kala doortay farmaajo ayaa rumaysan inuu 900kiiba xildhibaanada ka imaanaya Soomaaliland ee lagu dooranayo Muqdisho oo isagu oo soo saaran karo codkoodana heli karo waana taas sababta 7 ka mid ah 11ka xubnood ee guddiga doorashada xildhibaanada Waqooyi ay u yihiin taageerayaashiisa qorshaha farmaajo ayaa in meesha laga saaro siyaasiyiinta waaya aragga ee Soomaaliland ee aan la isku halleyn karin taasi beddelkeedana la soo saaro dhalinyaro daacad ah oo laga keenay Soomaaliland kuwaasi oo la dejiyay hoteelada Muqdisho farmaajo ayaa doonaya in ugu yaraan 100 ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee beesha direed uu isaga soo xusho farmaajo ayaa sidoo kale rumaysan in xildhibaanada lagu dooranayo garbahaar ee 16ka ah ay wada noqon doonaan kuwa taabacsan isaga oo dagaal adag u galay in magaaladaasi ay degto beeshiisa doorasho lagu qabto Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ahmiyad weyn siisay guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada banaadiriga oo ka mid ah dhinaceeda
waxa qorshe u yahay in shanta xildhibaan ee banaadiriga ay gibigooda noqdaan kuwa ka socda dhanka madaxtooyada sidoo kale xildhibaanada beesha shanaad oo lagu soo kala dooranay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la rumaysan yahay in intooda badan ay u gacan geli doonaan farmaajo xildhibaanadan ayaa badankood iminkaba taageersan farmaajo waxaana ka mid ah Khadiija Maxamed Diiriye iyo Maxamed Cumar Dalxa iyo xubno kale umana baana farmaajo inuu soo saaro kuwa cusub ee wuxuu ku dadaalayaa in ayaga ay dib u soo laabtaan halka uu farmaajo ka filaya xildhibaanada ugu badan ayaa doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed oo uu maamulayo madaxweyne goboleedka kaliya ee boqolkiiba boqol daacad waa farmaajo Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo dooranayaa xildhibaanada ugu badan oo gaaraya 77 waxaana qorshaha farmaajo uu yahay inuu xaqiijiyo in ugu yaraan 50 ka mid ah ay noqdaan taageerayaashiisa marka la isku geeyo farmaajo wuxuu ku rajo weynayaa in ugu yaraan 120 ka mid ah xildhibaanada cusub ay noqdaan taageerayaashiisa hase yeeshee taasi kama dhigna in 120 ka ay isaga u wada codayn doonaan sidaan ka baranay doorashooyinkii hore waase bilow fiican gudaana daawadayaal waa inaga inta Ibrahim Shureedka channelka nuxurka horeka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalkan like share subscribe ino saar channelka oo fura gambaleelka tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doona sidaasi nabadgelyo.